بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بعبادك الصالحين. halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sideedaad ee tafsiirka qur-aanka kariimka ee suuratulbaqara. waxaan ku soo jirnay faahfaahintii nicmooyinkii reer bani israa'iil loo galay, nicmadaasoo laga soo bilaabay faahfaahintooda in laga badbaadiyey cadowgii sida xun ula dhaqmahay oo fircawn ahaa, isagiina la hafteeyey. markaa kadib kitaabkii ilaahay u ballan qaaday nebi muuse markaasuu aaday. ay ku xigtay inay markaa intay diba caabudeen nicmo kale ay ka dhalato toobadii ilaahay markaas haddana ka aqbalay. markaasaa haddana waxaa lagu soo xijiyey oo kasii dambeysay in intii dad uu nebi muuse uu xulay ay ku yidhaahdeen ilaahay ina tus, markaasna ciqaabkaas uu ku dhacay. kadib laakiin ilaahay soo nooliyo ka toobad aqbalay. markaasna intii uu yimid tiihi intay diideen markii la baytulmaqdis gala, kadib 40 sano oo tiiha lagu xukmiyey iska daba wareegaan. tiihii dhexdiisa markaas ilaahay haddana ku badbaadiyey inuu siiyey almanu wa salwa, shimbirahaas iyo malab cirkaas. islaayadii baa marka tiihii dhexdiisa nicmooyinkii ku yimid baan ku jirnay. wuxuu qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waid waqtina nicmadii aan inii galnay xusuusta, qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi middaan alqaryata ee tuulada ahoo magaaladan hadda aad kor taagan tihiin gala, oo xaadirka aho inii muuqata oo baytulmaqdis ah ama ariixaa ah, labaduba dhulkan hadda falastiin intay ku yaallaan. fakuluu markaas cuna markii aad gashaan minhaa tuuladan xaggeeda waxaad ka cuntaan xaysu meel alla meeshiina aad ka cuntaan shi'tum aad doonaysaan, raqadan ka cuna aklan cunitaan raqadan waasic ah oo aan wax xanimaaduhu ku jirinin. inaa cuntaan waa inii furan tahay, waa ibaaxo. cuntaankii hadda asagu waajib maaha, waa amru ibaaxa. wadkhuluu galana aan markaa ina nidhi albaaba, tuuladii galaa la yidhi, laakiin ayada markaad sii gelaysaan albaaba albaabkeeda ka gala. sujadan xaal aad tihiin kuwa sujuudi doona markaad gashaan kadibna sujuudahaya. waquuluu waxaadna tidhaahdaan xitatun mas'alatunaa, annaga codsiga yagu waxaan ilaahu ku weydiisanaynaa xitatun hoobin weeyaan, dunuubteeda la hoobiyo la suuliyo. naqfir buu ilaahay yidhi haddaad saas yeeshaan. sidee 4 amar baa lasoo sheegay. gala waa mid, cuna waa 2, albaabka ka galana waa mid 3, sidaan dhahayana waa mid 4. sida suuratulacraaf tusinayso waa labadaa dambe, gelitaanka albaabka laga galo iyo qowlkaas dhihitaankiisuu naqfirtu ka dhalanaysa. suuraddaasa intay labadaas soo hormarisay bay naqfirtana ku dabaxaysay. naqfir markaas waan dhaafaynaa haddaad albaabka ka gashaan adinkoo sujuudsan, aadna baryahaas ilaahay aa baridaan, waxaan dhaafaynaa lakum adinka, waxaan inii dhaafaynaa khadaayaakum dunuubtiinnii waa inii dhaafaynaa. wasanasiidu waxaana u kordhin doonaa oon u kordhinaynaa, waa ta'kiid sinti, waxaan u kordhinaynaa almuxsiniina kuwii wanaagga la yimidna, oo gelitaankaas markay galaan oo dunuub dhaaf laga siiyey kadib daacaad kale la yimid, sawaab baan u kordhinaynaa. saasaa marka ilaahay ku amray. maxay marka yeeleen? fabaddala aladiina
kuwii waxay marka ku bedeleen buu ilaahay yidhi ku bedesheen dalamuu dulmiga sameeyo ayaga ka midka ahu qowlan qowl bay ku bedesheen kii la amray qowlkaasoo hayra aladii kii midaan ahayn ah qiila kaas la yidhi oo lahum ayaga lagu yidhi midkii lagu yidhi midaan ahayn bay ku bedesheen warkii waa bedeleen oo waxay yidhaahdeen xabbatun baan rabnaa meeshii la yidhi dhahaya xidatun dhahaya mas'alatuna xidatun waxay yidhaahdeen xabbatun fii shacratin su-aasha iyadoo waxaan rabnaa bay yidhaahdeen xabbatun mir xubuubta raashin ka mid sida xindax culammada qaar xabadaasoo fii shacratin hal tin ahna ku dhex jira oo tinu dhexda uga jiro maxay faa'iidadaasna waa jeejees bisa u dheh kow haddana way galeen ayagoo salka ku socda ayagoo dabada ku socda meesha dhihi sujuuda bay galeen dabadaasuba waa tafsiirka nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu oo waxaa bukhaariga werinay faanzalnaa buu ilaahay yidhi marka waxaan dejinay cala aladiina kuwii korkooda waxaan ku soo dejinnay dalamuu dulmiga sameeyeen oo ayaga ka midka ahaa rijzan cadaab baan ku soo dejinay min asamaa'i cirka xaggiisana cadaab uga soo dejinay bimaa kaanuu inay ahaadeen yafsuquuna kuwa ka baxay daacadii iyo amarkii la siiyey ka baxay inay yihiin darteed baana ugu soo dejinay taasay marka waxaa ka halaagsantay baa la yidhi 70,000 oo qof ama ka yar sida la sheegay waid istisqaa amarkaasu marka uu dhacahayo xilliga uu dhacahayo la leeyahay galaa la yidhi tuuladaas waa markii tiiha laga soo baxay culamada qaar tii ka baxeen waidna waqtina ilaahay ka sheekeeya buu yidhi istisqaa oo xusuusta waqtigaasna nicmada laynay istisqaa uu muusaa nebi muuse waraab dalbay waraabin iyo roob dalbay biyo iyo waraabin uu dalbay liqowmihi qowmkiisa dartiis buuna u dalbay iyagoo tihii ku jira soo malab cirka looguma keenin shimbirana looma keenin intay oomeen bay yidhaahdeen hakee biyo u raacna markaasaa nebi muuse ilaah biyo faqulnaa markiiba ilaahay aan nidhi buu intaan nebi muuse ajiibnay idrib garaac muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagax ku garaac dhagaxaasu dhagax mucayana ma ahan qur-aankii dhagax hadda noo soo hormaro ash lagu tacyiniyo ma jiro noo soo hormaro wax xadiiثahoo saxiixoo dhagax muxayana dhagacaas inuu yahay ku soo aroorina ma jiraan marka waa ashii marka waa jinsiyo dhagaxyaalkaas mid uun ka mida ku garaac kii ka soo horbaxuu ku dhufanahayaa saanaana dhacaysa mucjizo ahaan ayadaa ku xoog fanfajarad markaas wuu ku garaacay weeyaan ilaa garaac baa le amarka ilaahay bilaash miyuu ahaa markii la yidhi garaac miyuu iska burqaday maya wuu garaacay fadaraba wuu garaacay wuu ku dhuftay ushii dhagax fanfajarad markaasaa waxaa dilaacdoo ka soo burqatay minhu dhagaxii xaggiisa laftiisii waxaa ka timi 12 caynan ilood baa kasoo darartay 12kaas ayagaa 12 jufa ahaayo 12 nin oo nebi yacquub uu dhalay baa bani israa'iil u kala abtirsadaan 12 iloodoo ayagii ku kahfisoo mid kasta qole ku aadayso baa kasoo burqatay kaasuu ilaahay yidhi qad calima waxay ogaadeen oy barteen qad calima waxay barteen kullu unaasin dad kastaa waxay barteen oo 12kii ka mida jufo mashrabahum meeshii ay ka cabahayeen way barteen ee qolada kale kuma qadayso qulnaa markaasaan waxaan ilaahay ku nidhi buu yidhi kuluu wa qulnaa lahum waxaana markaa ku nidhi kuluu cuna oo maxaa la cunaa malab cirkii iyo salwihii soo hormaray ilaa waa isla qisadii qisada washrabuu caba min risqi illaahi ilaahay risqigiisa qaybtaas ka midkaa cuna oo caba waxaa ilahay inku irsaaqay min marzuuq illaah waxaas ilahay inku irsaaqay xaggiisa kana cuna kana caba
ama waxaa la dhihi karaa waxaa la leeyahay kuluu washrabuu waa ishii lafteeda biyihii laakiin cunitaan waxaa looga cabiray cunada haddaan biyo lahaynin lama cuni karo lafteeda saasaa marka kuluu loo yidhi cuna walaa tacthow haddii la isu fasaxay oo la yidhi waxaa rabtaan cuna cabana laba arrimoodba waa imaan ka dhah cid loo fasaxay say rabaan inay wax cuno loo ibaaxeeyey say rabaanna wax u cabbaan inay intay kibraan fasaad dhigaan wax dilid hadday tahay ijtihadii in la guto hadday mid xanaaq tahay hadday mid maaragtay nikaax tahay wax walba soo bixi kara walaa tacthow markaa fasaadininu ilaahay yidhi fil ardi dhulka dhexdiisa fasaad ha keenanin mufsidiina xaal aatiin kuwa fasaadi isan ku xambaarin nicmada ilaahay ini siiyey intaa ku qooqdaan inaad carrada fasaadisaan ama maahane biyo loo baahan yahay hadday yimaadaan oo la helay balaa laysku laha waa taqaana in laysku dhibaato ka dhacdo saasuu ilaahay yidhi walaa tacthow fil ardi dhulka fasaadinina mufsidiina xaal aatiin kuwa fasaadina ha isku qabsanina وإذ وقتنا وحير إلهي كشيكايا نعمدا إني قلني قلتم آتراهدين فدار بني إسرائيل تهين يعني أبيالك إني بايرهدين يا موسى نبي موسى لن نصبر أنه مسي أتكيسان دونه على طعام يوحل عنكما أتكيسان دونه وكما سي صبري كرنه طعام كاسو واحد متكلي هل نوع واحد هل نوع هل مدى ما أهين إلى من يصلوابه حق مركا واحد كم حويها يعني وهل نظام هو كسعدا مركز هل نظام اسمه بدل فادعوا لنا نجا وحان نوبر إذا ربك نو ويدي يخرج هدا بريد إلهي إلى واكو أجيب هياي يخرج إلهي وصابحنا هيا هدا نو بريد لنا نجا وحان نوصو صار هيا مما شيئا بنوصو صار هيايو مما كي كميدا تنبت أي دلسو على الأرض دلكو حي دلسو إركي كوانو ويماني دلكو حي دليان قيبا كميد وحيابها كميد كابا إلهي نوصو صار هياي إلهي نوبري وحا دلكو أي دليونو من بغلها قدار تيدا وقصائها بعر كيدا بعر عده أما قجار كيدا وفومها iyo toonteeda ah ama xindadeeda iyo qamadigeeda ah wacadasiha iyo misirteeda ah wa basaliha iyo basasheeda ah waxyaabaha dhulka laga beerto ilaahay soo saaro oo noocyaalkaas ah baa ilaahay noo soo saarahayaa noo bari saas markaa tiraahdeenna nicmada inay galna ilaahay xusuusta oo nicmada loo galay maxay tahay waa kama soo socda markii hore nabigu waa la taliyey nabi muuse kadibna ilaahay buu u bariyay waana la ajibay wuxuu ku yiri qaala muusa wuxuu yiri ama qaala ilaahay baa wuxuu yiri oo nabi muuse soo marsiinay mid kale dhaxal atastabdiluuna warma waxaad ku beddelanaysaan alladii midkii miyaad soo beddelanaysaan huwa asagu adnaa midka hooseeya ah بالذي كيميات كوبا دلانيسان هو أساقو خير ميتك نعفق بدن أو خير كإني نعفق رون أو إني في عنو إني خير بدن كاسمية كوبا دلانيسان كي إني خير كبدنا خير بدنانتي وخير الدنيا دا حق دا كسابسا كنا إني فضد يعني وخير بدن وإني فضد لبك صومر ميسان عذر كقادم ميسان ووح إلهي بركي صلك كاسم واحد انتا كتكتان waxaa ku bedelanaysaan alladii huwa adnaa midkii ahaa kii liitay oo hooseeyey oo muxuu ku liitaa mashaqo badan buu leeyahay inaad tabcataan oo beerataan oo waraabisaan oo hawl badan ka qabataan macnihi saasaa ma aha nimanku inay dambaabeen ilaahay naloo baryay leeyihin cunadan waan ku daalnay ilaahay naloo baryo nicmooyinkii loo galay wey waxaa la tirinaya ihbiduu markay sidii kusii socdoon yidhaahdeen maye tan waa ku daalnay noocaan وقال تعالى إلهي مركز وحيري اهبطوا دقا مصرا مقالة دقا أول تيهب إلى كتيريني أميرا بيالهين ونقيد لهين وحبا لهين بيهي مركز ضرور إلهي هو سوق دقا بيهينا دقا حاسا لقسي ملابعر إيو شنبرهاس نقود بالوغا دقا
سيالنا بيد هذين مريه هذا لبس لما أركم مريو قفل بابا مروته ميل مشي مقالة ما هن ميل وحلقة سوسيادين يا ما هن مريه لبا شيء با إلهي يسوق دري واكي هرنا وسوق عن سمري ما وثقوا بسمري مددس ودقيقة ما باهنا qofkana cunuga yar maruu qaadanayaa maradii cunuga yar uu wato markaa lagu hayay uu dhacayay intii cunugu hadba koray la koraysa maradii ka yaraan mayso saasay marka ku jireen ee meel wax laga beerto oo geeda leh oo biyo leh oo waxba lama ay joogin marka waxaa la yiri markii ducadii nabiga la aqbalay ihbidu daga oo hoobta misran magaalooyinka kamid ah misran ilaa waalana magaalo dega فإن لكم أدنك وهايني سقناذي ما سألتم وحي آد ويديسانيسان با إني سقناذي وحي ويديستين نبادا واهليسان مقالة وضربت وهذا البلابان هذا الكور حريش لبان وضربت بير إلهي وحال لقول لازمي أما الله يالي عليهم كركودا وحال لقول لجيي أو وحل حريرون كهرين لقد يا بني إسرائيل الذلة ذلني والمسكنة هي مسكين نمو هي فقر جرات كيس لبضع سكرتود إلهي ذلني ما هي اللي نمو ما أنت أنشوجنه تاريخ كستولا صامري أن شعوب يهود وشعوب أقول برهبان تاريخي هراء سيدي أي تن هاي الأنبياء داس أي دم بيقود أو قالين لقصة بالله ولا حتى إني أقلية دون كيهم والمسكنة مسكينimo oo ah raadka faqrigiisa aqniya kastuu qofka yahuudiga uu yahay buu dhihi doonaa uu yahay waxa ka muuqata inuu qof kasto faqiir uga daran yahay xaqii maalka dhinac kasta wabaa'u buu yiri ilaahay wayna noqdeen biqadabin caraw weyn bay la noqdeen caradaasoo min allah ilaahay xaqiisa ka ahaa dhalika kaas la soo sheegay oo ah dilliga yeelida la yeelay iyo caradu inay ku dhacday bi'annahum bu su'aashi hore maaha waxa keenay taas gooni bay ahayd bi'annahum bu ilaahay tan ku sabab bi'annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba inay ahaayeen darteed buu kaas u soo ugu dhac biaayaati illaahi ilaahay aayadihiisa kuwa ku gaalooba haya inay ahaayeen wayaqtuluuna wa bi'annahum kaanuu iyo inay ahaayeen yaqtuluuna nabiyiina nabiyaalka inay dilahayeen oo waxaa la wariyey maalin gelinkeeda horay waxay dishay baa yuhuudu 7 nabi mana ay kala jeclayn oo gelinkii dambe suuqoodii caadi uga adeeg bigayri alxaqi bayna ku dilahayeen xaq qayrkiis bayna ku dilahayeen waxaa laga wadaa xaq qayrkiis bay ku dilayeen awal baan ciid nabi xaq ku dili ka dhaajirin be maca ayagu say qabeen maca ayagu inay qayru xaq tahay bal wax kale dhalika hadana kiiba alla ku celiya midkaasu in carada la yeelay iyo dulligaas bima casaw inay caasiyeen darteed buu ku yimid wa kaanuu ayna ahaayeen yactaduuna inay xadgudbaan dunuub badan oo ay galeen baa intaas sababtay miduu kufriga uu yahay miduu dilka ambiyada yahay miduu isyaanka kale yahay miduu xadgudub ay yahay dad kalena ay dulminayeen inna alladheena aamanu وإذ قلنا بعد خروجهم قول كانوا قورمو دعي مركسان إلهي كله horta marka hore waa in la xusuusnaado nicmooyinka iyaga loo galay markaasuu ilaahay wuxuu yiri qulna lahum waxaan ku niri bacda khuruujihim min at-tiih baa lagu fasiray markay tiiha waadiga markay ka soo baxeen kadib udkhulu hadhihi tan al-qaryata ee tuuladan ah gala horta hadhihi waxay ku tusinaysaa tuuladu in markay la leeyahay gala inay tahay mar ay dul joogaan la hadhihi waa tala ishaara tan hadda ma u jeedana gala tuuladu markay tahay quraankii nooma cadin wala waxay yiraahdeen culimadu bayt al-maqdis مفسرين بدن باساتريو وقول مجاهد وكدحاي تابعيga sakan aw aryaha weeyaan huwa qowl ibn abbas weeyaan asna labada qowl marka quraanka la fiiriyo teeba marka rajaxan
qolada dhahaysaa baytulmaqdis weeyaan waxay leeyihiin awal baa hor lagu yidhi udkhuluu alarda almuqadasa baatii hor yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum nabi muusa ku yiri awal hor labada aayadoodna isku qiso bay ka warramahayaan laba qiso ma kala aha taas waa diideen soo maahan tiihi baa la saaray 40 sana markay ka soo baxeen yaa gara la leeyahay ma midda awal ay intay diideen lagu ciqaabay midaan ahayn miyaa loo diray ayati marka taasu saas u leeyahay aw arixa ragga ku fasiro sayiduna cabdullaahi ibn cabbaas waa taloo nisbeeya mufasiriinta kaloo qabta waxay leeyihiin inay arixa tahay horta arixadu waa meel u dhow baytulmaqdis bay u dhowdahay oo muxuu ahaayey adugu masiiratu 3 ayaam meelahaas oo kaleeto baa u dhaxeeya wax saas baa leeyahay 3 maalmood arixa marka waxay qoladaas u leeyihiin waa tiihi markii laga soo baxay weeye watan le taas waa taas isku madiidana ay tiihi dhaxdiisa hadama nabi muuse tiihi ku dhex dhintay tiihi uu nabi muuse ku dhex dhintay marka inuu tiihi nabi muuse ku dhintay cid gooni noogu sheegaysaa ma jiro cid gooni hadaan baytulmuqaddasadii aan ku fasirno nabi muuse hadalkii leh oo loogu dhiibay soo warkii u ekaan mahayo tiihi muuna ku soo dhintay nabi muuse ee ma uusan soo gaarin taasay qolada ku doodayaan laakiin inuu tiihi ku dhintay ma aayad baa sheegaysa mise xadiid baa sheegay waa qiso soo maaha markii la isu fiiriyo inaan tiihi nabi muuse ku dhiman markii laga soo baxana isla asagu uu leeyahay baa warka u rajaxan yahay waa un tarjiix qolada kalena waxay leeyihiin nabi muuse tiihi buu ku dhintay markii lagu soo xaadiray wuu ka dardaaramay nabi cuush dadkii u sheegay nabi yuusha inuu nabi yahay yani ilaahay saas u waxyooday jabaabiradana inuu la dagaalo asaga ilaahay amray yuusha weeye marka warkan ninka ilaahay ugu dhiibay yahay nabi yuusha fakuluu minhaa marka ka cuna tuulada xaysu shi'tum raqadan waasican laa xajra fiihi waa tan horsoma amarkaasu marka waa amray marxa wadkhuluu gala albaaba gala ay baabaha baabkeedii gala albaabka ay leedahay baabu xidah baa la dhahaayo wuxuu yahay baa li baabu baytulmaqdis ama waa arixadaasoo baab un ka mida ka gala haddii labadii un raayay sujadan taas marka way isku aaraa kala duwan bay culimmadu ka qabaan sujadan ma xaqiiqadii sujuudan ku xambaarnaa oo sujuudu maxay ahayd wejiga dhulka in la dhigo markaas qolo waxay leeyihiin taas way adag tahay oo qof la yiri albaabka gal sujuud qof sujuudsan si albaab u gala waa xaaladu caamilkii qayd u tahay oo markaad galaysid waxaa shardi ah oo ku qaydan tahay inaad wejiga dhulka aad ku haysid suurtoobi kalaama markaas wuxuu ku fasiraa shaarixaanu mufasirkaanu munxaniina xaalatin kuwa xoogaa isku dahayo leexsanaantu marka maxay tahay maxaa laga rabaa weeyaan su-aashu ina isleexiya maxaa loo leeyahay haddii lagu awilo markaasay qaar waxay yidhaahdeen meesha albaabki laga galaa cariiri ahayd meesha albaabka laga galo baa cariiri ahaa hadday meeshu cariiri tahay albaabka laga galo yacni kor buusa u dheerayn ay tahay maayadaa amar u baahan lahayd weeye su-aashu abadantaaba ka liftay danuba tiri sooma qolo kale marka waxay yidhaahdeen sujadan waxaa laga wadaa macno majaaz ahoo adinkoo khuduucsan baa laga wadaa sujuuddu soo khushuuc ma tusin jirnin iyo in isdhiibitaan la isdhiibahayo adinkoo niyad ahaan waxbaba isqalloocin maahane ilaahay u khushuucsan kala marka tafaasiirta waxa ugu xoog badan waxa in lagu daayo quraanka markuu shaygu ku soo arooriyo xadiidka daahirkiisu hadduu socon karo macnaha luq ahaan ka soo degdegaya wax diidaya haddaan la aragnin asagaa lagu xambaaraya daahirkii waa sujuud wejiga dhulka ku haya maxaa diidaya waxaa diiday haddii la xaaleeyo labadii isku mar lama samayn karo xaaladu midna muqaarinay noqon jiray midna muqadaray noqon jiray xaalada muqadarada waxay ahayd waxaan saas yeel maalan waxaan ku yiri udkhulul bayta gurigaan gal naa'iman xaal aad tahay mid seexan haya markaad galaysid waa inaad hurdid miyaa marka ka wada aad seexan doontaa waa muqadar markaad gashid kadib baad seexan doontaa saasaa marka lagu fasiri karaa sujuudana sideedaa lagu daynaya
معني مركا نقونيا ادخلوا الباب قال سجدا حال آتهين كوي سجود دونا مركا كشان كده إلهي كشكرنا سجود عادل وقولوا حضة مركا حضة تاس واحد أكتهي إن يتهي كلمة مفردة قول كنا الكلمة كما عارفة والجملة أنا هاي مرهدان لفظي كذا إذا لو قستيني ujeedkiina ma ahan quuluu waxaa dhahdaan xidatun kelimada xidatun ah dhaha oon macna laga rabin ujeedkiina waa in mubtada la soo qadaro mubtadaha taqdiirkiisana waxaa ugu fiican sidaan uu shiikhan ku soo qadaray uu yiri mas'alatuna waxaa dhahdaan codsigayaga baryahayagu waa xidatun weeyaan hoobin la ka hoobiyo ay an tuxadda cannaa ina laka zuuliyo khadaayaana dunuubteeda ina laka tirtiro taas weeye waxaan tuqsanaynaa adinkoo dhahaya gal qolana waxay ku fasirtay xidatunta waxaa laga wadaa waa xadadii wuu zuuliyo xada wuu degayna waa xada wuu furtay alxadu wa tarxaal furashada lameelada xada xidatun degitaan weeyaan waxa aan doonaynaa qasdunaa waa xida inaan degno magaaladan aan degno taas labadaa tafsiir waxaa marka kale rajaxahaya waxa ka dhashay naqfir haddaa dhahdaan waxaas waa inii dhaafaynaa soo lama dhihin marka qofkii yidhi anigu meesha degaan baan ka rabaa ma dembi dhaaf baa ka yimaada mise dembi dhaaf wuxuu ka yimaadaa baryo ilaahay la baryay buu ka yimaada marka taasaa rajaxaysa in xidatun sidaan uu ku fasiray laga wada naqfir marka waan dhaafaynaa wa fii qiraa'atin bilyaa'i wattaa'i baa ku sugnaa mabniyaani wahumaa mabniyaani labadaasuna waxaa loo dhisahayaa buu yidhi markay ta'da iyo yaada ay yihiin lilmafcuuli baa loo dhisahaya fiihimaa labadooda fiigoodaba siyaada iyo ta'daba yugfar la dhaafee lakum khadaayaakum iyo tugfar la dhaafee lakum khadaayaakum baa lidin dhaafay khadaayaadii waa khadii'atin buu asalku ahaa mise khadiyatin buu ahaa khilaafkaasuu wadayaa iyo sida khadaayaada loogu keenay wixii ibdaalka ku saabsanaa oo mooshiisa naxwada lagu ilaali jiray wazanaziidu buu ilaahay yidhi almuxsiniina bidaacati hawaaban baan u kordhinaynaa kuwaas kuwii daacada ixsaan ku sameeyey hawaab baan u kordhin waxay noqon karaan isla kuwaan daacada la sheegay ku ixsaan samey waa amar qaadashadan marka haddii dembigii laynii dhaafay ixsaanna waa laynkugu sii darahayaayo waxaa ka dhalanhaya tilaabadiinan inaan meelo kaleeta laynay sii furo laynku ama waa ciddii kaloo daaco kala samayson taas ahayn muraadka ilahay baa og laakiin intaba waa aqbalaya fabadela aladiina dalamuu kuwii marka dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid ahaa qowlan bay markaas soo bedesheenoo kii hore dhaafsadeen bilqowli aladii umira bihim qowlkii la amray qowlan bay ku bedeleenoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yiri faqaaluu maxay dhaheen ficilkiina waa bedeleen xabbatun mas'alatuna annaga su-aasheedu xabbatun mir raashin hal mir ah mirtaasoo weliba fii shacratin maca shacratin tin miceeda ah xabbad waxaan rabnaa mir ahoo dhexda ka daloosho oo dhexda tin laga geliyey oo lagu xiray saas tafaasiir badan baa lagu fasiray laakiin fii riwaayatina fii shaciiratin waa shaciirkii xabadii yani mirtii qamadiga ah shucayratin la taskiiriyana waa noqon karnaa laakiin tafsiirkaas bukhaari ku soo arooraysa wadakhaluu waana galeen yasxufuuna xaalay xamaaranahayaan calaa astaahihim dabooyinkooda ayagoo ku socda salsal ayagoo ku gurguuranahayaan maxaa marka waxaasu yihiin waa jeejees yaa macno kaloo ka soo baxay faanzalnaa buu ilaahay marka cala aladiina dalamuu hor baa loo soo sheego kuwa wax bedelayay yihiin waa kuwii dhaalimiinta ahaabaa wax bedelay baa la soo yiri haddana faanzalnaa calayhim waxaan korkooda ku dejinay soo kuma filan in hor baa loo soo sheegay mar labaad baa haddana dulmigii la soo celiyey oo la yidhi faanzalnaa cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey baan markaa korkooda ku soo dejinay halkaasuu marka yidhi fiihi waxaa ku sugan wadcu daahiri ismi daahira in la dhigo mawdica almudmari beeshii damiirku lahaa ila calayhim baa ku filan maxaa saas loo yeelaa mubaalaqatan xeeldheeraansho baa loo dhigay fii taqbiixi sha'nim sha'nigooda la foolxumayntiisa lagu xeeldheeraanayo waxaan ayagii ku soo dejina lama dhihin kuwii dulmiga sameeyey waana isla ayagii dulmigii baa lagu sii shaabadaynaya lasii cadaynaya foolxumadiisa markii la yidhi faanzalnaa cala aladiina dalamuuda hore fabadela aladiina dalamuu
iyo faanzalnaa cala aladiina dalamuu waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in ayagii laba qaybood noqdeen aysan waxaan wada samaynin kulligood waa intii inbaa saa samaysay rijzan baan ku soo dejinay cadaaban daacuunan cadaabkaasu marka qaybo kala duwan baa lagu sheegay waxa uun halkaa ilaahay noo sheegay inuu cadaab lagu keenay cadaabkaasuna samada xaggeeda uu ka yimid baa markaa lagu sheegay laakiin waxa markaas nooca cayinitaanka noocaas la cayino baan la cadaynin marka culimmada qaar waxay ku tiri daacuun weeyaan bimaa kaanuu yafsaquun bisababi fisqihim maadu inay masriyatu ku ishaaray ay khuruujihim cani daacati ay ka baxeen darteed fahalaka minhum fii saacatin hal saacad ah waxaa ka halaagsamay ayaga 70,000 aw aqalu ama wax ka yar qalyadii ay galeen bayna ku halaagsameen fahada alwabaau gayru ladii xalla bihim fi tiihi midkii tiiha kula degay midaan ahayn waid waqtina ka sheekeeya buu yidhi halkaana ilaahay wuxuu ka sheegahayaa haddana nicmo kaloo nicmooyinkii loo galay ka mid ah nicmadaasoo halkee ka dhacday oo ah in nebi muuse waraabuu u dalbay si mucjizaana waraabkii uu ku yimid oo dhagax biyihii laga keenay meesha marka ay ka dhacday waa lagu kala aaraa duwan yahay oo mufasiriinta jumhuurtoodu waxay qabtaa sheikh abu muslim al asfihaani la yidhaahdo muctaziliya maahane inay tiiha dhexdiisa arrintaas ka dhacday intii tiiha lagu dhex jiray ilaa markaasay dhibaatadu daranta isaguna wuxuu leeyahay maye waa waraab caadiya maray u baxday waid istasqaa muusaa ay dalaba suqyaa liqowmihi waqad cadishuu xaalay oomeen fitiihi mee waadigii tiihu au ka dhacahay dhexdiisana ay ku oomeen faqulna durib bicasaaka alxajara xajarkaasu waa nagii nidhi ashii waa jinsiyo yacni ma kala cadda dhagaxaas inuu dhagax mucayana yahay iyo dhagaxoo dhan inuu yahay lama kala caddayn laakiin markii la fiiriyo daahirka iyo qur-aanka qaraa'intiisa siday ku socoto waa dhagax aan mucayan ahayn mid hebel kuniya aan laakiin sheekhaanu wuxuu yidhi tafaasiirtana mid ka mida weeyaani wahuwa aladii farra waa dhagaxii awal la cararay bithawbihi maradiisa la cararay weeyaan buu yidhi dhagaxii awal markii hore nebi muuse xilligii xadiidkii bukhaarigu uu werinahayo oo caddaayo suuratu laxzaab sidaasu ay ku imaanayso waxay yidhaahdeen iyaguna intay isqaawiyaan oo meel isugu tagaan bay ku wada mayran jireen asna hadda cawradiisa waa fayda ma ogolayn wax dembi meel buu keligiis ku mayran jiray wax kale maahan wuxuu isu qarinahayaaye sheeruu leeyahay yacni xaniyaha waaweyn bay yidhahdeen markaasuu maalintii dambe dhagax buu marka saartay maryihii dhagaxii baa maryihii kala cararay wuu ka daba orday isagoo maryahayga isi war maryaha idhig war maryaha idhinkaasu ayagii la dhex galay markaasay arkeen inuusan cilo lahayn kadib dhagaxii waa kii uleeyey oo jeexjeexyada dhagaxa ku yaallaa nabaradu waa kuwaas waata la dhaho marka dhagaxu waa kii buu marka leeyahay oo khafiifun waa dhagax fudud murabbacun 4 gees ah gees kastana 3 ilood baa marka ka soo baxaysa waa 4 gees gees kasta 3 ilood waa 12 karaasi rajulun nin madaxiis oo kaleeta ayuu yahay suura ahaan iyo shakal ahaan buu rukhaamun waa mutuleel waa halka rukhaam kaliya marmarka oo kadaanun ama waa dhagaxa kaloo jilicsan waa markii dhagaxa la yiraahdo waa dhagax cayiman markii la dhaho waa un tafaasiirta aaradaas mid kamid ah ama waxa la yiri dhagaxaasu kaanad ay wuxuu ahaa dhagax halka ka soo jeedo tan iyo nabi aadam ka soo socday saa ku soo gaarina wuxuu rababa ha ahaadee fadarabahu markaasuu garaacay ushaada ku garaac baa la yiri ushaasu marka iyadu maxay ahayd waxa uun kaliyaho quraanka ku cad horta ushaasu ul dheer inay tahay oo la cuskan karo wama tilka biyaminika ya Musa qaala hiya casaaya atawakkau calayha waa isku tiriya haddana inay tahay ul uun wax lagu garaaci karo oo xoogaa intaas uun quraanku cad laakiin maxay ahayd iyo halkee ka soo jeeday waxaa dhacda culimada qaar waxay tiri min aasil jannah bay ahayd jannada geedkeeda aaska la yiraahdo ku yaala duuluha 10 adruc 10 bay dhirirkeedu joogtay dhudhun calaa duuli Muuse nabi Muuse dhirirkiisa waxay lahayd 2 shucbo oo tattaqidaani madax ah oo mugdiga ifaha nabi aadan baa jannada ka soo qaaday ambiyada iska dhaxleen ilaa ay nabi Shucayb soo gaadhay markaasuu nabi Muuse siiyay laakiin Xasan al-Bisri asagu wuxuu dhagax markii laga hadlahay dhagax mucayan ma ahayn taasana xagga mucjisanimada ku xigta dhagax alla dhagax alla arkay in lagu dhufanayo waxya
فضربه marka wuu garaac yani fanfajarata intaan la gaarin darbi baa ka horreeyey soo ilaahay ma amrin marka markuu yidhi garaac baa dhagaxii iska burqaday ma ahan iyadoon la garaacin ee wuu garaacaya meesha si kale amarka la amraa macna la'aan noqon lahaa maxaa garaac loo lahaa haddaan garaac wax ku xiran fanfajaratii wuxuu ku fasiray inshaqat waxaad way jeexantay wasaalad wayna qulqushay minhu waxaa ka soo dilaacoo ka qulqulay 12 caynan 12 ilood baana ka soo qulqushay dhagaxyinkaas infijaarku marka horeba waxaa la dhahaa wuxuu sayalaanka wuxuu wax ka soo dareersadaan wuxuu inay intay dilaacaan oo kala socmaan wax ka soo dareersadaan waa infijaarka la yiraahdo sidaa daraadeed infijaarki waa al-inshiqaaq waa ka yiri wa tafattuh wa minhu al-fajr baa kamid ah fajrigi subhi inshiqaaqihi bi daw iftiin baa aradii ku cadaatay waxaa kamid ah mujrimka qofka la yiraahdo fujuur al-fujuur fujuurka ma culimadu ku fasiraan waxa weeyaan waxay yiraahdeen al-inhimaaku fil macaasi macaasida in lagu dirsanaado lagu siideysna lagu gafarnaado infijaarkan ka socda waa qarax iyo wax aan wixii ka joogsanayna ku degdegayo ku qulqulay 12 ilood waxaa la yiraahdaa bicadadil asbaadi tololyaalkii ay ahaayeen reer bani Israa'iil tiradooda ku sugan ayaga tiradu inta ahayd xikmadu saasa marka ku jirta waxayna ahaayeen baa la markaas 600600 iyo 600 oo kun bay ahaayeen ciidanka intuu degan yahay tiradiisuna yani dadkaas waxay ahaayeen 12 miilan 12 mayl qad calima kullu unaasin sibtin minhum jufa kastoo kamiduhum mashrabahum meeshay wax ka cabahayaan weeye موضع شربهم فلا يشركهم أيق فيه ماشا أي كعب هيان غيرهم غير كل ما وذاكنين سي أيضا السقوف النوبين وإسولين باقلوا والبميل إلى حيكون يكبجي كلوا وقلنا لهم بو إلهي روحان كلوا واشربوا من رزق الله كلوا واشربوا من رزق الله وحكسب سو رزق إلهي معها ها أيق كجوني هو رزق إلهي اللو يجري باوح الإسكويدي وحا رزق إلهي اللوغو مقعابه وجوني maadaama aan wax dhiba ayaga laga soo marin baa si khaas ah ilaahay loogu idaafayo tacbi la gelin wala ta'thaw fil ardi mufsidiina wa horta mufsidiinadu waa xaalun mu'akkidatun waa xaalo la caamilaha bay adkaynaysaa caamilkeedii ta'thawda ahaa intii laga faa'iideystay bay sii xoojinaysaa wala ta'thaw fil ardi fasaadinina mufsidiina adinku fasaadinaya waa isla intii laakiin macna hore la faa'iideyso adkayn hadalkiisa من عصية بونك هذه فعل كيسو بكسر المثلثة حاله كسوان سعد الله سبحانه عصية أفسده فساد عصانا ونقطة يعصو سيدي دعا يدعو عصا يعصي عصية يعصانا ونقنا يا سيدي ربي يرضى عاصنا ونقضى أو هاي أجوف بقى عاص يعوص يعيس بان وياي عصا نوانقضى مضاعفة صدح ضبوا اسكم معنا هذه ليرى هذا عصية يا عصا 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 انتوا بوا اسكم معنا ففسادنا عرضها كود قاليننا بيهس دعونا لا ينكو فسحنا حقوقنا انت بوا نقول وإذ قلتم بوير الله مركنا نعمة إني قلنا خصوصا يا موسى لن نصبر على طعام واحد أي نوع منه طعام كمده واحد وهو المن والسلوان ويان وحو نوعه كوغو فسري واحد كمركو يري يعني سان لو دهن وحو لبا يبا هايين مid kaliya maxaa loo leeyahay waa nooc ahaan bay waxay ku socdaan waysan isbedel waxay waaxid ku yihiin waa xagga nidaam ahaan markasta waa isma bedelayaan nooc ahaan ku socdaan baa laga wada markay ku daaleen manigii iyo salwihii socday way markaas ayagii naceen cunaduna hada qofku si kasta u fiican tahay wixii uu ku soo koray baa uga muhiimsan wax kasta markaasay ilaahay markaa baryeen nabi muuse yiraan fadcu lana rabbaka yukhrij lana shay'an yukhrijti mafcuul baa loo soo qadarayaa mimma aduna mafcuulkaas laga sifeynaya yukhrij lana shay'an baa ilaahay noo soo bixinayaayo mimma shaygaas ka mid ah wixii tunbitul ardu dhulka ay dhalanayso tunbituhu raabidki baa عيدك من تان دمبنا لين بياني بأصنعة من بقلها قدارتي ذا حال قدارتان عدكه عليمها وحاسون حال ويهي الكصاب وقصائها يبعر كذا متك بعر عدها وفومها فوم كاسة مرك آراك التفسير يالك للدوان كفسرين حنطتها بو يرشيخانو قمديقة أما سريان كذا قولنا وحينا فوم كوا طونتي صوم ثوم باللغة اللغة العربية ثوم
waxa u kala farqiga waa fa'da iyo sa'da marka sa'dii baa fa loo bedelo fuumihaadu waa thuumiha waa toonteedii bay sida al asaafiyu oo dhardhaartii ah asaafiyu loo yidhaha fa loogu bedelo kale waa saas waxaana xoojinaysa basashii baa lagu agshay oo munaasab cadasku waa misirtii basashuna waa basashi ah qaala lahu muusa markaa nabi muuse muxuu ku yidhi ama ilaahay uu ku yidhi atastabdiluuna alladii huwa adnaa adnaagaasu halkee ka soo jeedaa meeshuu ka soo jeeday ku xirnaanaysaa akhasuda fasirka lagu fasiray in laga keeno adna'udii oo dani'adii wuu liitaa xaggeeda wuxuu markaa noqon lahaa waa akhasuda uu ku fasiray alladii huwa adna'u uu noqon lahaa adna'u haddii saas la dhaho laakiin waxaa lagu takfiifiyey in hamsadii alif loo bedelay adnaa saas ama waxaa laga keenaa la dhihi karaa baa la yidhi danuwadii ahayd wuu dhowaaday markaasna siiqada waa ku sax wax bedela iyo takfiif iyo midna ma soo marin muxuu macnihi marka noqonahayaa atastabdiluuna alladii kii huwa asagu adnaa dhowaa midka inii dhow oo adinka markii laynii fiiriyo midkan aad ka cararaysaan ka dhow ka hooseeya ka liitadii marka qolana waxay yidhaahdeen maya waxay ka timid adwan buu marka yidhahda adwan duunkii yani adduun duunka adwan soo ma ahayn waxaa marka cayntay laamta ku jidhay gadaal baa marka laamtii la mariyay adnaa saas muctalka ahay cilada xarfu cilada ahay adugu mid la dhahaba maqsuudku waa isku midoo war midkan aad rabtaan oo la soo wareegaysaan baa liitaa iladii kiimiya isaga bedelaysaan huwa khayrun ashraf khayr xag diineed lagama wado ilaa ayagii inay dambaabeen macnihi maaha su-aashaan hay-adaha sidooda u maagay oo waxaana waa ku daalnay يعني أتأخذونه ما قادنيسان مدك أدنها بدله كي أشرف كها بدل كيس والهمزة للإنكار بأصناتي وساسنكم في عنقوي فأبوا ويديدن أن يرجعوا إليك نقدا فدعا الله تعالى إلهي ومركزنا المستبرية فقال تعالى إلهي وغير اهبطوا انزلوا دقا هبوط كما أنت ما الكرة لقى صعد على عيمها النزول عادي مصرا وتنوين سطح سيدا قراد من الأمصار مقالوين كم دواكاسد meel mucaayana markaas markii qirada la fiiriyo ma sheekana misr taasu marka teebay tahay wala waxaa la yidhi waa misra lafteeda laga wadaa waxaa loo fududeeyey waa maanta munsarif baa laga dhigay oo maadaama uu calamnimo iyo cajaminimo uu isku darsaday laakiin dhexdii baa la reebay iyo saasaa lagu fududeeyey sidii nuux iyo wixii la midka ahaayoo kale weeye ayadii baa laga wadaa qolana waxay leeyihiin maya waa magaalooyin kaleeto qolo waa baytulmaqdis ha tirahda qowaa meel ha sheegto laakiin maqsuudku uun halkaa inuusan ku tacalluqinin baana lagugu cadayn meesha ay loo diray faina lakum fiihi maa sa'altum fiihi misrigaas maa sa'altum waxaa weydiisateen oo min annabaati ah baad ku leedihiin waduribat calayhim waxaa la yeelay jucilat darbigii noocyaal macaaniyuhu yeesha duriba oo jucilo ah isagoo la yeela soo mar duriba in allaha laa yastaxyi an yadriba maalan inuu ilaahay ka dhigo duriba waxaa kaloo loo isticmaali karaa bi macnaheeda hareerayn wixii waa la hareereeyay sidii duribat alqubbatu ba ala fulan qubbad baa laga daldhisay yani way hareeraysay marka waxaa korkooda lagu hareereeyey adillatu oo makansaday oo aysan marna ka bixi karin bumacnihiisu darbiga waxaa kaloo la dhahaa laazimiinta waxa ضرب القاضي كذا قاضي وحاسو لازميو قفك ودش كسارين ولا دحay tiina waa lagu fasiri karaayo waana mid ugu dhow bay leeyihiin duribad calayhim korkooda waxaa la laazimiyo joogta looga dhigay adillatu adullu iyo wal hawaanu lidnaan wal maskanatu ay atharu al-faqr bi faqriga raadkiisi min as-sukun buu ka haaday xasilka iskiinamadii sukuunka xaggida laga soo ishtiraa maxaa yeelay buu yiri qofka faqiirka ah hadii xarakadiisu waa iska yartaa iyo nashaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sax ma baxay iyo wal khizyi iyo min as-sukun iyo atharu al-faqrigaas oo min as-sukun xasil iyo wal khizyi ahaaday xaqiisa ka ahaaday fa dulli hoogi fa hiya laazimatun markaas maskanadaas waa mid lahum ayaga laazimayso wa in kaanu aghniyaa abaha ahaadeen
لزوم الدرهم كي المضروب لتين بريو لعق أهان لو علامي لازم دي سوكر لسكته شبضي لا شبيه ولازم تين بريه لو دفت الدرهم كما كلا حرام ما ساسو كلا يقول xogaa cibaaradana qalbi baa ku jiruyo cibaarada oo wax laazimahaya waa sikada ayadaa laazimaysa dirhamka oon ka harin wabaau rajacuu wayna soo noqdeen buu ilaahay yidhi biqadabin baa'adu macaani kala duwan bay yeelataa macnahaas waxaa ka mid a baa'adii rajaca waxaa ka mid a baa'a wuu qirtay waa abuu laka bidembii baa ilaahu kuu qiraya waxaa ka mid a baa'a wuu degay falyatabawa maadadii ayoo tafacala lagu keenay falyatabawa maqcadahu ha dego وباءوا مركا وحي أيجي لصوا نقدين بغضب من الله على إلى حديث ذلك الضرب والغضب بأنهم بصواب أنهم أيجوا كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين إن يديها هي سبتي سكت من الله كزكريا ويحيى وكلا أنبياء الله ينبغي روي وحال وريان اليهود قتل 70 نبيا إن في أول النهار إدي شمال تبلو جيدي ولم يبالوا دنا أيسن كجل ولم يختموا أيسن لنا تيران يوم حتى قاموا إلى في آخر النهار استاجين يتسوقون حال سوق كأديجنيا مصالحهم تنهودي وقتلوا زكريا بيدلين ويحيى بيدلين وشعياء بيدلين وغيرهم من الأنبياء dadkii daayay yirina waa dileen sida aayadda suuratu aal cimraan ku imaanaysa biqayri alxaqi bayna ku dileen xaq waxaan ahayn bay ku dileen ay dulman bay ku dileen qaydkan faa'iidadiisu waxa weeye yiri macana qatl al-anbiyaa la yakunu kadhalika anbiyada dilkiidu sidaas aan ahayn maba noqdee al-iidaanu waa xaq la'aan ila anbiya in la dilaaye waa al-iidaanu ogeysiin bi anna dhalika cindahum aydan biqayri alxaq anka ayaga agtooda xaq la'aan bay ku taas waa aaminsan إذا لم يكن أحد منهم معتقدا متك مده سامع آمن سنين حقية قتل النبي دلكي صحق أهانت إذا موسى قريب هاكو شريمة وإنما حملهم على ذلك حب الدنيا ذا جعيل كذا يواتباع الهوى يوحي جعله راعتا للراع حيو باكو حنبحري باك إلهي بكو ذلك كاس مركز أنبياء أي دل هيينه بما عصوا إني عاصيين سببت يضوء هذا وكانوا يعتدون أين حد قد بهيينه dadkii kalena ay u gudbahayeen ambiyadii ka celinaysa marka la dulmiga daaya markaas ay laayeen ilaa maalin kastana hortaagnaan mahaya wa karrarahu ilaahay wuu soo celiyo midkaan daalikadii litaakiid adkeyn buu soo celiyo yacni isku meel buu ku dhacaya labada daalika bay noqon ka dhax marka kaas oo muxuu ahaayey carada waxay ku heleen baa 4 shay ah ambiyada ay dilahayeen kufriga ayadaha ku kufriyeen macaasidii kale ay sameynayeen dadkii ay ku xadgudbahayeen yactidu marka daalikadu waa isla ishaaradii hore oo daalika kaas oo noqoshada caradaas ay la noqdeen الضرب والقضاء ماشي بقول waa taakiid markaas haddaan laakiin daalikada u celinno dilkan iyo kufrigan laftiisa maxaa ku keenay ay ambiyadii biqayr alxaq ku dilaan daalika marka takraahno inna alladhiina aamanuu halkaa marka la yidhi nimankaanu markii la yidhi waxaad yeeshaan qisayntooda ayaga laga qisaynayay weli qowlkaa dhahay bedeleen iyo wixii mucjizaad ay la kulmahayeen markaa u fiirisa alla waxay mucjizaad la kulmahayeen oo indhahooda ay ku wada arkayeen ayaga in muxuu ahaay ayagoo arkayaan ay dhintaan haddana lasoo noolayo ha noqoto cadowgoodiiyo indhahooda lagu halaagay ayagoo arkahayo ujeeda ha noqoto mucjizadii la kulmahayeen oo badiyo dhex jiirahayaan oo intay ka wadooyin kala noqotay ha noqoto oo weliba markay wadooyin noqotay ilaa qoloba qoladii kale uma jeedee 12 wado labadii jufa kala qaadaysan darir bay badda ugu socdeen ama ballar bay ugu socdeen wax la dhaxo markaasay yiraahdeen qoladii kala aawi qoladii nabi muuse la socotay waa nabad qabaan nabad ka aqbali mayna ilaan aragnay kaasuu intuu u shay ku dhuftay bay biyihii ayagoo kala teedaya haddana darishada noqdeen qolo walba qolada kale waxaa ayagoo indhahooda ku arkay bay haddana caasinayeen oo yaqiin u dhimanay ummadda nabi maxamedna waxaa la yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayagoon intaas midna ka arag ee mucjizada ugu weyn oo nabigu la yimid tahay quraanka uu yahay quraankana macaanidiisu macaanida daqiiq ah oo fahamkeeda adag yahay uu yahay yani macaanideeda fog quraankiisa kale uma adkeeyo tan hor uga soo hadal aysan waxaasi wax u dhow ka dhicin marka waxaan oo dhan waxay tusinayaan ummadan fadliladeeda
hadalkoodii marka la yiri xidatun bay yiraahdeenoo waxay ku bedeleen hadalkii hadal kale waxaa laga fahmi karaa laakiin axaadiisu ba cadaynaysa waxa soo arooro lagu amro la yiraahdo waxaas akhri oo nabiga ka sugnaada waxba laguma bedelo wax ankee ku macnaa lama dhaho wax ku macnaa baan akhrinaya cadad baa lagu sheegay cadad baan ku darayaa male mid kale aan ku bedelahayaa ku macnaa male ilaa waxaanu waa daawaa la yiri waa furaa la yiri furhuna ilka muayana Soomaali kan kale muxuu qufulku la furu waayo waa in ilku kala duwan yihiin wax kala ma adkaartuna waa saas nabiga suuban ka sugnaa salawaatullaahi wa salaamu innal ladina aamanu subhanallah